guddida qabanqaabada aaska allaha uu naxariistay sheekh cali warsame oo hadda kula hadlay hotel city plaza ee magaalada burco warbaahinta ayaa sheegay goobta lagaga tukan doono salaada jinaasada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa warbixin ku saabsan dhammaystirka war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddida qabanqaabada aaska sheekh cali warsame xasan raximahu allahu tacaala war-saxaafadeedkaasoo naga baxay xalay taariikhdu ahayd 29kii bishii may 2022 caawo taariikhdu ay tahay 30kii may 2022 guddida qabanqaabada aaska sheekh cali warsame xasan raximahu allahu tacaala waxay idinla wadaagayaan qodobada soo socda qodobka koowaad war-saxaafadeedkii xalay baxay dhammaan qodobadii ku yimid waa sidoodii oo waxba iskama bedelin qodobka labaad goobta lagaga tukan doono sheekha raximahu allahu tacaala waa garoonka kubadda cagta ee magaalada burco ku yaalla ee ahlamsey stadium waqtiga lagu tukan doonaa insha allahu tacaala waa 10ka subaxnimo ee berito oo taariikhdu ay tahay 13kii may 2022 insha allahu tacaala qodobka saddexaad dhammaan maamulidda iyo agaasimka aaska sheekh cali warsame xasan raximahu allahu tacaala waxaa ka mas-uula oo gacanta ku haysa guddida qabanqaabada aaska insha allahu tacaala iyaga ayaana looga dambaynayaa qodobka afraad waxaanu faraynaa dhammaan bulshada iyo ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgali doona aaska sheekh cali warsame xasan inay ilaaliyaan nabadgelyada lana shaqeeyaan guddida qabanqaabada iyo ciidamada nabadgelyada iyagoo ilaalin doona qodobada soo socda kow inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo badbaadada nafahooda gaadiidkooda iyo hantida dadku ay wataan laba inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kana fogaadaan fawdada iyo isgarabyaaca ay ka fogaadaan inay ka durkaan wax kasta oo dhibaato u keenaya aaska ama carqaladaynaya ama ku keeni karaya waxaan habboonayn oo aan munaasib u ahayn xaaladda aynu ku jirree ah aaska iyo sagootinta sheekheenni weyna sheekh cali warsame xasan marka waxaan aad iyo aad u faraynaa arrinkaas in lagala shaqeeyo cidda gacanta ku haysa taasina waxay turjumaan iyo ciwaan u noqonaysaa sida waxa weeye quluubteenna ay wanaag iyo khayr ugu jiro wabillaahi atawfiiq xamed siciid gaxnug telefishinka horyaal burco